kusoo dhawaada warka duurnimo aclan sida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarka meelka furudda oo wararkii ugu dambeeyey waa duurnimo jimca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya amar uu bixiyo fahad yaasiin oo lagu dabar jarayo ciidanka muddulood oo dhaqan galay isla markaasina tallaabtooda iminka ay qaadeen qaar ka mid ah saraakiishii la amray waxaa dhaqan galay qaybtii ugu horreysay amar ka soo baxay dowladda soomaaliya kaas oo lala wadaagay saraakiisha amniga soomaaliya kaas oo lagu beegsanayo saraakiil sarsare iyo ciidan ay wataan saraakiil reer muddulood ahi amarkani oo lasoo saaray toddobaadkii hore ayaa daba socda dagaalkii ka dhacay waqooyiga muqdisho waxa uuna ahaa in la weeraro ciidamo maleeshiyaad ahi oo ku kala sugan deegaanada jasiira iyo gubadley oo ku yaalla duleedka waqooyi iyo koonfurta muqdisho ciidanka booliiska soomaaliya ayaa weeraray ciidamo maleeshiyaad ahi oo degganaa deegaanka jasiira waxaana xigay in habeen hore uu dagaal kooban halkaasi ka dhacay dagaalka kale ayaa sidoo kale doraad ka dhacay deegaanka jasiira kaasi oo dhex maray isla ciidamada booliiska iyo ciidamo maleeshiya beeleedkii halkaasi ku sugnaa weli dowladda kuma dhiiran weerarka ciidamo ku sugan meelo badan oo ka mid ahay waqooyiga muqdisho kuwaasi oo la rumaysan yahay inay aad uga badan yihiin uguna hubaysan yihiin kuwa jasiira jooga isla markaasina aan loo babac dhigi karin hase yeeshee ciidanka ku sugan waqooyiga muqdisho ayaa ka hor inta aan lasoo weerarin waxay doraad weerareen degmada kaaraan oo qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho qabsadeen isla markaasina markii dambe halkaasi odayaasha ay ka saareen maleeshiyaadkani la amray in la weeraro ayaa la sheegayaa in deegaanada xeebta ahi ay kala soo degaan qaad badan oo laga keeno dalka kenya kaasi oo hore dalka loogu mamnuucay arrimahani ayaa magaalada muqdisho aad looga hadal hayaa waxaana isa soo taraya cabsida laga qabo in dagaalada ka dhacaya duleedka muqdisho ay ku soo fidaan gudaha caasimadda muqdisho labada ciidan ee ku kala sugan labada jiho ee weerarka loo qorsheeyey ayaa ka soo jeeda beesha abgaal gaar ahaan wacbuudhan abgaal waxayna isugu jiraan daa'uud mataan cabdulle iyo maxamed muuse sidoo kale warkayna xalay ayaan ku sheegnay ciidamo ka imaaday shabeellooyinka oo taageersan musharaxiinta mucaaradka ay ku soo qulqulayeen magaalada muqdisho hase ahaatee jabhadahani duleedka muqdisho ayay degan yihiin rag aad u hubaysanne muqdisho ayay soo galeen xaalka madaxweyne farmaajo fahad yaasiin waa loo yaabaa dhinaca kale guddoomiye cabdi xaashi oo shaaciyey in tallaabo halis ahi uu qaaday madaxweyne farmaajo isla markaasina dalka uu gacantiisa ku burburinayo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu shalay ku dhaqaaqay tallaabo halis gelinaysa jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka isla markaasina uu doonayo in uu dalka burburiyo guddoomiye cabdi xaashi ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii uu shalay madaxweyne farmaajo ku saxiixay dib u dhigista ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka u yaalla sidoo kale waxa uu sheegay in shaqadaasi loogu tala galay labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya isla markaasina uu madaxweynuhu si baalmarsan shuruucda dalka u saxiixay go'aankaasi shala ayay ahayd markii xasan sheekh maxamuud uu si weyn ugu soo horjeestay isla markaasina asigoo xanaaqsan amar iyo digniin u diray madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo waad inaad ka laabataa saxiixaasi cabdi xaashi waxa uu yidhi anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare isla markaasina gudanaya waajibaadkii issaaran waxaan halkaani ka caddaynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay jiritaanka dastuuriga ah ee hay-adda dowladda federaalka soomaaliya isagoo si ula kac ahay u sameeyey xadgudubyada kale ah hor istaagid xilgudashada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo uu xil saaran dib u eegista wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka ah iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambays ahay loogu ansixiyo dastuurka dalka ayuu yidhi guddoomiye cabdi xaanshi sidaas daraaddeed xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku meelgaarka ahi ee dalka mana laha wax raad sharci ahi ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha aqalka sare isagoo sii hadlaya ayuu yidhi go'aan kasta oo ku saabsan maaraynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ahi ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka sida ku cad qodobka 63aad iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku meelgaarka iyo abraaca dastuurka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku meelgaarka ahi qoraalka shalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa lagu yidhi iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 136aad ee dastuurka ku meelgaarka ay madaxweynuhu waxa uu dib u dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka waxa uuna baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ansixiyeen guddiga la socodka baarlamaanka federaalka soomaaliya iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka ku meelgaarka iyo qabyo qoraalka 3aad ee dastuurka ku meelgaarka ah
si loo dhameystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11-aad ayaa lagu yiri fila Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna si adag uga hor yimid dekreetada madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ka tallaabay sharciyadiisa islamarkaasina uu dhacay tan baarlamaanka isagoona ku eedeeyey in tallaabadani uu ka damacsan yahay diktooriyad cusub sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina aan marnaba laga yeeli doonin. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa cakiran fadlan cala sida media uga imaa war xaqiiqa ah oo degdeg ah islamarkaasina sugan. Fadlan nala joog. Xog xasaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasame Farmaajo doorashada ha u daayo hawiye sababtoo ah beeshiisa kama soo qayb galayso doorashada soo socota islamarkaasina si weyn ugu hanjabay waxa uu yiri. Dagaal sokooye kama dhacayo, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa fudud, asiga ayaan iska siibaynaa ayuu yiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasame dalkaani cid burburinaysa ma jirta, iskuul, jaamacad iyo ganacsi la duminayana ma jirta, keliya Farmaajo ayaa fila Soomaaliya ka saarayna ayuu yiri Master Shakuur oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in doorashada ee ka dhacdo oo qura gobollada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle maadaama ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Waxaana uu sheegay in doorashada uu daayo beesha hawiye maadaama qabiilkiisa aan ka soo qayb galaynin ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo aan marnaba la gaban hadalkiisa ayaa waxa uu yiri, dalkani dumi maayo, laakiin waxaan iska saarinaa oo keliya madaxweyne Farmaajo, taasoo ula jeedo in uu 3 maamul goboleed keliya ay ongoshahay in doorashada la qabtay, isla markaasina qabiilkiisa ay ka soo qayb galaynin oo ula jeedo Puntland iyo Jubbaland. Isla markaasina waxa uu yiri, kursiga ha noo baneeyo aniga iyo waxaan tartamayna, ayuu yiri Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, digniinta iyo hanjabaadada loo jeedinayo madaxweyne Farmaajo ayaa isu soo taraya xalay ayay ahayd markii ciidamo aad u fara badan shabeellooyinka kasoo dhaqaaqeen isla markaasina soo galeen Muqdisho. Saraakiil sarsare oo ka goostay ciidamada xoogga isla markaasina degan duleedka Muqdisho oo halkaas isku jabhadaysaday ayaa jiro. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sugayaa keliya in fila Soomaaliya lagu weeraro isla markaasina xoog loogu kiciyo kursiga, maadaama uu doonayo in uu wax walba gacantiisa ku burburiyo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa ah mid washwash. Dhinaca kale, golaha wasiirada oo shaaca ka qaaday qorshe ay ciidanka dowladda u joogaan xadka Kenya. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa looga hadlay ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baladaxaawo ee ku deedsan xuduudda Kenya. Golaha wasiirada ayaa sheegay in ciidamadaasi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga suudinta oo ka socdo aagga Mandheera iyo Baladaxaawo. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale sheegay in aaggaasi ay jabhado abaabulan ay weeraro qorshaysan ka geystaan, inkastoo weli aysan jirin dhacdooyin si madax bannaan loo soo xaqiijiyey oo halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo ay fuliyeen jabhada ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu yiri wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladda amni ee dalka xilligani lagu jiro doorashooyinka iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga suudinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan aagga Baladaxaawo iyo Mandheera, halkaasi oo jabhado abaabulan ay weeraro qorshaysan ka geystaan. Maamulka Jubbaland ayaa horay uga eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ciidamada qaranka u adeegsanayo inuu ku burburiyo maamulkiisa isaga oo ku taageeraya qabiilkiisa. Ciidanka la geeyay xuduudda ayaa qayb ka ah xuduudda muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo dowladda federaalka ay ku eedeysay Kenya inay Mandheera ku hayso jabhad uu hogaaminayo Cabdirasiid Jaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa xalay si rasmi ah u shaaciyey in wafdi ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti oo isku jira diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo militari ay u soo direen Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in wafdigaani ay soo qiimeyn doonaan xaaladda suudinta Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Baladaxaawo iyo Mandheera oo ay xiisad ka oogan tahay maalmahan. In wafdi loo diro xuduudda ayaa qayb ka ahay shuruudii ka timid dowladda federaalka markii madaxda IGAD ku kulmeen Jabuuti, halkaasi oo looga hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, boqolaal Soomaali ah oo ku xanibnaa dalka Liibiya ayaa lagu guuleystay in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo, waxaana hawshaasi iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda qaramada midoobay u qaabilsan dhanka socdaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyay loo yaqaano IOM. Muwaadiniinta dalka dib loogu soo celiyey oo tiradooda ahayd 100 qofood, 60 ka mid ahay waxaa la geeyey magaalada Hargeysa, halka inta kalena ay kasoo degeen magaalada Muqdisho. Dhalinyarada oo dalka Liibiya tahriib ku tagay ayaa waddankaasi dhibaato badan kala kulmay, qaarkood ilaa
labo saddex sano waxay gacanta ugu jireen kooxda dadka ka ganacsada ee magafe loo yaqaano. Soo celinta dhalinyaradani waxaa si wada jir ah iska kaashaday ergega gaarka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Liibiya. Danjire Maryan Yaasiin, ergega gaarka ah ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibiyaasha, ayaa sheegtay inay qorsheynayaan sidii inta hartay ay dib ugu soo celin lahaayeen xoriyadooda, ayna ka shaqaynayaan xilli kasta sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan.